Topkoda somarinimo i dovrednimo dode. Eisingar sis name. Herka in Somalia e madax banante. Waxaanu arkaa inaysan ahayn nidaam dowladnimo wax loo maray. Ma aha inay la yiraahdo waxaan idinkaga bedelanaynaa inaan siisaan raalligelin. Arintaas waxaanu arkaa in ra-iisul wasaaraha waxaa la yiri waxyaalaha aad qoonsatay ama laguu qoonsaday ee hadallada lagaa hayo waxaa ka mid ah in aad dhexdhexaad ka ahayd dagaalka Tigreega lagula jiro iyo dowladda Ethiopia u dhexeeya. Aniga masaari ah ee xaaskayga tahay Masar inaan 3,000 oo sano in laigu eedeeyey in Masar ay rabto inay ciidamo keento. Arrintaas wax qoraalan naguma soo gaarin ilaa heerkaas in la diido. Markaan su-aashi weydiiyey waxaa laigu yiri hoose hoose laigu sheegay Ethiopianka ma rabaan. Marka Ethiopia sababtaysan u rabin waxaa laga dilay ma ogtahay qabkii iyo geesinimada iyo soomaalinimada. Caqligaaga ma geli kartaa? Qof Soomaali caqligiisa ma geli kartaa in la yiraahdo Masar la hadalo diyaaradda cargo-ga oo militariga oo C-130 la yiraahdo ma rabno ama uu ahow muxaafid ama uu ahow mucaarid. Waxyaala u baahan runta in laga sheego ayaa jira oo ay ka mid tahay xoogaa yara noo yara baan dhehe runta inay u dhowdahay waa ogaa. Waxaan ku weydiiyey maxay arrintaasi ku timid, waa maxay dhaqaalaha isku haysataan, wasiirkii arrimaha dibadda tahay? Kulanti wanaagsan oo waxaan kula soo dhawaada waraysi gaar aanu la yeelanayna wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq. Wasiirka ayaanu ka waraysan doonaa arrimo fara badan oo xasaasi ah oo bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran Brit Somali TV ay waayahan dambaba ay naga sugayeen. Waxyaalahaanu wax ka weydiin doono waxaa ka mid ah sidii shaqada looga eriyey iyo nidaamkii loo maray. Waxaanu eegi doonaa waxyaalaha lagu eedeeyey oo ay ka mid tahay inuu dowladda Masar uu xidid la yahay dabadeedna xogta iyo sirta Soomaaliya sidaa awgeed lagu aamini kari waayey. Waxaanu kaloo weydiin doonaa haddii Allah awoodda la yiraahdo arrimo uu saxaafadda ka yiri dagaalka Ethiopia ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Khadar oo uu xoogaal u yahay oo in badan aanu maqalno mucaaradkoo leh dowladdaas ayaa faragelin ugu haysa waxa uu ku og yahay ayaanu weydiin doonaa. Go-aankii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ee dowladda Imaaraadka ay dhex martay arrintii ku saabsanayd lacagta iyo raalligelinta iyo celinta lacagtoodii waa suu ra-iisul wasaaruhu hadalka u dhigaya ayaanu wax ka weydiin doonaa sida uu u arko wasiirkii hore arrimaha dibadda. Dhaqaale ayay isku qabsadeen ayaa la yiri madaxda ugu sarreysa dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo weliba wasiirkan, taas oo lagu kala tegay. Maxaa arrimahaas ka jira? Waa markii u horreysay oo arrimahan xasaasiga wasiirka la weydiiyo. Waxaanu jecel nahay bulshada ku xiran Brit Somali TV in ay ku diirsan doonto su-aalaha aanu weydiin doono. Ra'yigiina iyo fikirkiina ayaan meesha ka maqnayn. Waxaana jecel nahay inaad halkan hoose noogu soo qortaan sidaad u aragtaan su-aalaha wasiirka aanu weydiinay iyo weliba jawaabihiisaba. Ra'yigiinana muhiim buu noo yahay. Farda laysku hayo maxaa laysaga faarin baa la yiri. Aanu soo dhoweeyo ilana soo dhoweeya si diiran wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo khadka aaladda Skype-ka uga jira magaalada madaxda dalka Kenya. Wasiir oo kusoo dhoweynaya. Waa mahadsantahay Cabdixafiid. Marka hore intaan u gudagelinin shaqa qaadistaada, waxyaalihii intaad xilka joogtay kuugu yaabka badnaa ama aad xaliseen amase kuugu adkaa ee kusoo mara maxaa ka mid ah?
ficnaan lahayd su-aalaha mar hore inaa iisoo dirto si aan ugu diyaar garoobo, laakiin lagama yaabo. runtii waxay u baahan tahay fikir dheer inaan fiirino waqtigaas iyada waxyaabihii iigu yaabka badnaa inaan maaragtay korka ka wada xasuusto ama aan ka hadlo. Qaarkood ogow weli waa sir qaran ama wax maaragtay dowlad iyo madax u shaqaysa dhex maray, inkastoo annaga dee aakhirkii aan ku kala tagnay, haddana waa wax ummadda Soomaaliyeed meel u yaallo oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay. Way aniga xalka intaan hayay unbaa arrintaas xogogaal u ahaa, laakiin mar haddaanan dowladdii ku jirin in bannaanka looga hadlo runtii waxyaalaha qaarkood dowladnimada kuma fiicna. Waxaa marar badan aan la yaabay in xiriirka caalamiga ah oo aan la leenahay dalalka qaarkood uusan wax weyn oo gaab ah ku jirin, laakiin qof shacbi ah markaad tahay ama dowladda aad ka baxsan tahay ay u eg tahay Soomaaliya iyo dalalkaas inay wax weyn isku jiireen oo aanan wixii la kaba karin. Hawshaas markii aan u gudagalay waxaa ii muuqatay durbadiiba in runtii ay aad suurtagal u tahay in xiriirkaas la hagaajiyo oo aan wax ka qabanno. Runtiina wax badan waa soo dhaweynay, waa soo jiidnay. Marka taas waxay ahayd waxyaalo runtii markii hore aan islahaa wax aad u culus oo aan laga tallaabsan karinay noqon doontaa, laakiin hase yeeshee ay suurta gashay in laga gudbo. Waa gartay markaa eegtid xiriirka caalamiga iyo isku soo dhaweynta wadamada, markaa eegtid wadamada Soomaaliya ay aad u kala fogaayeen, haatan waayihii dambe waxaa kamid a Kenya kamid a, waxaa kamid a Jabuuti oo la qarqariyay, laakiin markii hoos loo dego ay muuqato in aan aad la isugu faraxsanayn, iyo weliba dowladda Imaaraadka ayaa kamid ahayd. Waa maxay dowladaha aad isku soo dhaweyseen oo aad ka hadlaysid noo sheegi kartid, markaan ognahay intaasuba weli inaysan faanoola furo kama qodna ay tahay? Dowladahaas intaad sheegtayba runtii waa jirtaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego mathalan dowladda Jabuuti. Yes. Waxaan horta waa dowladnimo waxaan ka hadlayno. Dowladahana waxay leeyihiin dano. Yes. Danahoodana inay ilaashadaan waa muqadas. Right. Laakiin dantan ayada ah haddii aan isku afgaran weynay ama isku diidnay, ma aha in waxa kaloo dhan loo burburiyo. Iyadoo arrintaas ay jirtay ayaa waxaan tegay shirkii Jaamacadda Carabta oo ku qabsoomayay Qaahira. Shirkaas si gaara marka hore wasiiradu u fariistaan oo shir wada tashi la galaa. Shirkaas wada tashiga ah ayaan wasiiradii Jaamacadda Carabta waxaan usoo jeediyey in maanta Soomaaliya ay u diyaar garoobayso una dhaqaaqday doorasho, doorashadaasna ay u baahan tahay in dhaqaale lagu kabo, wax badan oo dhaqaalahaasna annagu aan la nimid, waxna aynagu kabeen bulshada caalamka, laakiin walaalaheen Carabta aan ka rabno lacag qadarkeedu yahay 20 million. Hadalkaas markii aan soo jeediyey, Jabuuti waxay ahayd dowladdii ugu horreysay isla markiiba gacanta taagtay wasiirkii arrimaha dibadda Jabuuti oo si eloquently ah uga hadlay in Soomaaliya ay tahay maanta in la garab istaago, in dhaqaalahaas waxay ka baxshaan Carabta. 13 waddan baa hadlay markaas, 12 oo jidkaas raacay. Shirkan golaha wasiirada, waxaan dareemi karnaa, jeclahay daawadayaashana aad u qeexdid,
inuu ahaa mid aan markaas la duubaynin ee wixii goonida looga wada hadlayay ahaa. صح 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 واي و دقيقة بعد دقيقة ها وماشي جوني ده هو يكسي شران وزير ده كدب هو وحلو قرية ها هول كوين ومركز دو بسي وحاسله كان أن عدنا دوبين إن عدنا وجهدين وزير كي أرمى دبت جيبوتي سي وحول ما تاجري رنتي أب سو مالنا مي يكجرت مركز أرنكاس حوجا ما دام تسامين نقول هذا بناء أذن عن هاي وحيالها عن الشيخ هاي جبوتي سومالي وح إنكستو إجرين من سلان جودن بانور حيسي لكن مركي عن أركيس ده ووزيرك واحد لي كدب ووضع هذا لني وحير ولا لو جبوتي دان هاي ولا ليه نان هاي وهذا قرب تاعنا هاي مركا تاسو كلا كم ده هيد مرك وزير ذي كلاها الله ترى يا وزير ذي كلاها الله ترى لفتي بود سدح إيه طبعاً دلا هاد هادلك وأرنكاس رنتي سي سفي عن وجو ده هادو بوزيتيف هل ودنا ماشي جابت كمو هادلين لكن مركي انقدر وبحني أي شيء كان إني تاجري يعني أرنتان ودن كاسوا ودن كاسوا ودن جامعة عربت كمد وما قيس اللي هذا شغل إذا أنا واحد تينا حق أروريه مركه هاي لي يابي ماي كبود هذا تاسما ماي معنو وين سكر الناس ماي ماي واضح كاسوا إنه ودي دينا نوش كتير هذا عري ما حاس كجذبنو وحنجعلها هنا قيبت خلاء ورئيسي أنا أقدمنا أذيك الشقادة سدي لغاية قاضي إن إيو صوابه لغاية قاضي أو دك وإياد وفرنقينيين لكن أنا إسلاي هاي سؤالها عن صور صعودة إن وزيرك هراء محمد عبد الصلاق عريمها الدولة اللي مو يجيني مركو هراء واحد كم التهاي وزير الدورة أو جولدان هاتنا جرته أي كعيري سي أفرتين براها بلشدة لسوق قليو لكن Soomaalidu horey u taqaanay ma ahan waa dhaqan ku cusub een waxaan xasuusnaa wasiir Juxa asagoo een hawliisi ku jireen cawda loo jiray sidoo kale wasiir Yusuf Grad adiga ar haatan jooga een in Twitter ama text message een wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya lagu cayriyo een sidee bay collect مقروح بدنين قار أهان مركي مدهال أسبوع كورة أنا أنيجي مدحوينها إيو ريز وزارها أرما أسكا أرقني كوضا هضلني ليقو يري وحيابه أن كعبناي والحلنايا وسي رنتي داعد نمكو جرتو لويري والله جش قينا يا المسؤولين توا إنا يسأمنان دتك وين هذا الكود وإنه مثلاً ليه إنه وحلا آمنك ريح أول ما ركتي حليري مسلنا ورنشك مسلنا ونعمن هذا إنك صوتكنا وحيله حاس أنا جا رئيس وزارها إيه مدحوينها بدت كي مدح ذي إيه أهاوى أن لا شقينه. اللي يراه ذو أرن كان وارنا ما ذي واحلنا ولا حلنا يا ما لنهبل. وذار كيس الجوابته. هني قو هوشاس وايقد عادي. إن مركز كدب سيدا دتك نبا إيش أدري أو هم إيش يعني وهم فيري مركز أمريكا حتى إن أنا جت تلفون لإيش أدري إن ما أركتها رنتي وحنو أركعينها توح أدو فالحن ما دام عيتها وح أدو فالحنة قاب كاس أنا جو أن مرنا بيعلن وحنج على استي إن أيده إيه وحابي سببين مدنا أنا جذب قلن كهادلن إلا يهد. إلا يهد.
بوق مركا يعني قرر رئيس كان هذا رئيس أولوجي ده بوق عن قرر لها بوق عن قرر لها هدا يقصي ما عرفت هور مرت ما بوق وحوي حكته ووي بقولي له لكن هاد حوجا يرى هور ده على يوم مرمى وحي وحي يقوي دي سوى كو قاله أنا مركب أنت وحيلها اللي هو ذين يا أنا وجود الجرينين وما حي وحر رئيس الوزراء هي مدحوينها أرسكو أفجرتين أو أتكعبنا يسي أو أرسكو أفجرتين مركي دم به لكن سيدا هذا الكعجل غير الرسالة يحقنا عن كهيو فولي واي محاكمة ده هؤلاء لا بقى قضى بنصيب إن رنتي مجعلي إن أنا بحكله سببت أن كل شيء أنا قاعد أحل كاسوا كتير. yes. ما أنت علاش كأي جو سارين. and حتى هدي أن صحنها. وأنا آمن سنها إن أن صحها. and إن علاش كاس وأي جو سي كردر سامو. مجعلي. ولي بس لا شيء جي صحن أن كوه لا ياتري. أنا قلت كي حنت واحلا. إن ما ركتي ولي بل إيقاد دبا هدلي أو وحياب الله شاك شاكي رنتنا عن لغا شاكين واسو قارتي لكن ولي مرابو إن وحي هذا الأهو أني أيقنا نحمري أيكي أو آنان إسهور فردين أو آنان كا ما ركتي كوذا هاد ذكرن إنان هل كان أمريو مجعل أي صناعة، وجعلان إن اللي يراه ذو محمد هل كوا كعادني أرنت أسوأ سكديدني كم وايت هاي سيران ستوس أقبل هذا لهم، مركز وكهل كرلا إن أنصحنا إن أنقلدنا، لكن أنا قبل ما دينا كرعه وأنا نعتي كونو قن هدي لكن أيه كرلان أنا مركزنا إن أردتك شيء. طبعاً هدي يقول لدو جوي لهين سؤالها أن يقوى كلاف ربضان وبرشادة مسكحة ذكي قوى حيا مويدين لهين ما أردت هذي الله لهين ما داما أعتري أن ما نجعلين أنك هلا لكن يوحي اللي يقوى يديوه كجوابية أن أدولي جواب نما آذن سينين قضب إيا الله بو برشادة سوماري دو حرطة حقنا أولا ده إني أغاتو dalka oo sida loo maamulayo madaxdooda sida ay u fakarayaan maxay yeelay dalka anagu idinka waa idan la leenahay dadkiina masuuliyiinta inta ugu badan shacabka Soomaaliyeed baa idinku waa timaadaan oo waa tagtaan qaybtiina aan ka leedeen marka xaq waxaan u leeyeen daawadayaasha British Somali TV iyo kuwa kalaba inay ogaadaan wasiirkoodii arrimaha dibadda oo maalmo ka hor shirkii amniga looga hadlayay jeer gareeyay oo ku yiri nimankii and delegation ki african ka hayo kuu kala joogay dalkaanu cidna loo daba fariisan maayo ciidama anagu aanu leenahay Soomaaliyeed inaan isnaan rabna idin kareen in ka maarna ayaanu doonina Soomaalida lama gurgurin karo go'aankaas by Soomaali taagantahay ninkii shalay lahaabayd waxyaalaha lagu amaano lagu xusuusto ay tahay sidee bay ku dhacday inaad waxyaalo yar isku afgaran weydeen oo dabadeena taxi message lagu ciiriyo qodobkii ugu muhiimsan ama waxa عبد الحفيد وحيكون في عنده إن ملحوينها لو يدي سؤاشس yeah why because السقوة يسوى ما قف كيري شغل وكاد هاد السقوة صوت أحمري حفيز كرئيس وزارة yeah مركز سؤاشس نحن كلها قاضي I think هو يسكر رأس أنا يعني هذا الشيء سقوة هاين فكرت إن حلك لا يقارب. ما أنت. محاك جري إن كتري أذوق هدي إن وحيالها عدسكو هيسين أو ضد بدن أو عن لحريري أو محافظ له معارض له حقدا له أن believe me سفي عم بنا رص على وحيالها كسر على الصومالية مركز بولشدة إن بدن بولشدة كم ذا كقرصون حلا يشجع إن القارع أي كم ذا هيدو حدسكو هيسين أن ترى هدي القارع عس عن ليسينين أما هوش عس عن لفرونين xilka waa ka tagaya resignation ma sameeyay erwan is xasilaya arintaasuna ay argagax ku riday madaxweynaha ee wasaaraha maxaa ka jira
waxaan oran lahaa runtay u dhowdahay waaye markaas. xoogaa yara noo yara baan dhe runta inay u dhowdahay waa ogaa. Waxaan ku weydiiyey maxay arrintaas ku timid, waa maxay dhaqaalaha isku haysataan? Wasiirka arrimaha dibadda tahay, budget baad leedahay, dowladda soomaaliya danteeda ayaa ku jirta in hawsha wasiirka arrimaha dibadda uu wado ummadda soomaaliyeed u haya qaranka soomaaliyeed in la dardar geliyo, dhaqaale lagu taakuleeyo, siyaasad lagu taakuleeyo, moral support la siiyo, go'aan midaysan laga leeyahay danta arrimaha dibadda ee dalka soomaaliya. Waxaan ku sheegayaa runtii in dalkeenna dhibaato aad u fara badan ay ka taaganta. Dowladdan ama u ahow muxaafid ama u ahow mucaarid, waxyaala u baahan runta in laga sheego ayaa jira, oo ay ka mid tahay mushaar bixinta shaqaalaha iyo ciidamada. Nasiib darro, taas ma wada gaarsiisna wasaaradaha iyo hay-adaha kale oo dowladda, waxyaabaha la yiraahdo running costiga oo kale iyo budgetska. Marka waa jirtaa arrimo noocaas ah inaan ka wada hadalnay, laakiin inaan hoos u galo, runtii curiosity-ga daawadayaashaada inay qanciso waa laga yaabaa, laakiin haddaan sawir ka weyn oo Soomaaliya iyo qaranimadeeda aan fiirino, waxaa wixii jiraba reports inay kusoo baxaan insha allah waa rajeynaynaa, laakiin waxaa halkan aan ka oranayo maaha. Waayahay daawad yar, waxaa daawanaysaan waraysi aan ula yeelanay wasiirka hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo nooga waramaya waxyaalo fara badan. Waxaana jecelnahay haatan inaan weydiino waxyaalo fara badan oo lagu eedeynaya isaga, oo ay ka mid tahay anigoon doonaynin dhaqanka Soomaalida ee suuban inaan ku fogaado. Mudane wasiir, waxaa jira in la yiri waxyaalaha lagugu ceyrshay waxaa ka mid ah oo keentay nimankaad wada fariisateen ee aad wax meel isla dhigteen in ay 360 degrees dhinaca kale u weecdaan. Waxaa ka mid ahayd xidid inaad la tahay dowladda Masar, taas oo doonaysa inay ciidamadeeda keento sirta Soomaaliyana markaas laga baqay in aad maaragtay qaar ka mida la wadaagtid, maadaama aad xidid la tahay dalka Masar, dal si qurux badan u dhig. Aada u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay su-aashaas inaad weydiiso, waliba banaanka aad usoo bixiso. Sababtoo ah wixii haddii ay xan iyo waxyaala hoos hoose iyihiin oo si politically ah la rabo qof in sharafta iyo karaamada looga dilo, wax qurux badan ma aha. Waana la socdaa in waxyaabahaas la ii isticmaalo, laakiin aniga qof runta ka gabada ma ihi. Waxaynu ku fiican tahay xalaal maalin cadaala qaybsadaa la qashaa. Waa run aniga xaaskayga waxay kasoo jeedaa dalka Masar, laakiin Soomaalinimadayda iyo daacadnimada aan u hayo Soomaaliya iyo waddaninimadayda mid isfasiraysa waaye, mid lagu arkay sanadkii aan shaqaynayay waaye, mid lagu arkay habdhaqankayga muddadii 21 sano ah oo aan Soomaaliya usoo shaqaynayay oo aan u hibeeyey usoo jeestay Soomaaliya inaan ka shaqeeyo ma ahan meel kale u aadin waaye. Mid waxa waaye investment waalidkay ay Soomaaliya gashteen, naftooda usoo hureen, ciidamo usoo noqdeen, dowladnimo usoo galeen, mid abka ab socota wey. Marka in la yiraahdo maaragtay xaaskaaga halkaasa ikan waa wax waxaanu arkaa inay tahay raqiisa, taas waa mid. Tan ah waxaa jirta in Masar ay rabto ciidamo inay keensato dhowr su-aalarrintaas intaad u gudbinin muhiim weeye. Waxaan rabaa inaan jis ogaado, waana hubaa in daawadayaashu rabaan inay ogaadaan,
madaxda labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa inaad xidid la tahay masar ma ogaayeen intaan xilka lagu dhiyo mise ma ogeyn? waa ogaayeen madaxweynaha gaar ahaan waa ogaa maxaan ku raahdaa waa waxay hore ula socdeen waaye waxaan marna qariyihi ma aha xaaskayga xamar ay degantahay ku nooshahay intii aan muddada aan xilkaayay ku noolayd si maaragtay aan qarsoodi ahayn ayay maaragtay mar walba ii garab taagneyd mana ahan wax la qarinayo maaha ay ku soco dowladda Masar waxay rabtay hadalkan kaa kala gooyay dowladda Masar inay rabto ciidan inay keento iyo su-aasha dhinacaas qaybtaas waxay u baahan tahay si fiican waa arrin eedayn maaragtay u baahan caqliga inay geli karto oo run hoos loo fiiriyo waa marka koowaade Soomaaliya imisa ciidan ajnabi ah ayaa jooga ama ha ku joogaan xiriir iyo heshiis laba geesooda ama ha ku joogaan heshiis la-aan ama ha ku joogaan heshiis guud oo African Union-ka horta taas isweydiin ayay u baahantay Masar ma ka mid tahay midowga Afrika ma ka mid noqon kartaa inay ciidan keento Soomaaliya haddii ay ciidan keenayso Masar sidee ciidankaas noqon karaa sidee Soomaaliya wax laga wada hadlayba maaha haddii taa wax laga wada hadlay ilaan hadal dowladeed waa qoraale Masar intii aniga aan joogay ama ay nooga soo codsatay ama aan uga jawaabnay ama laga wada hadlay ama minutes ku qoran hadduu jiro horta waxbaa ka oran lahayn laakiin aniga iyada laftirkeedaanba waxaanan u aragba runtii wax eedeyn qaawan laysugu samayn karo inay tahay arrintaas wax ka jira malaha waa ko waxaan kuu sheegayaa inay jiraan inkastoo aan u baahnaa hadalkaygina aad uga fiirsado go ahead in maaragtaa dadka qaarkood ay maaragtaa qabkooda soomaalinimo iyo dowladnimadooda aysan gaarsiisnayn heerka ah in Soomaaliya ay madax bannaan tahay taasoo macnaheedu tahay in markii jaamacadda carabta ay noogu deeqday deeq la xiriirta daawooyinka COVID iyo qalabkeeda Masar waxay tiraahday annaga ayaa idin qaadayna idin Soomaali idin keenayna waxay noo soo direen daawadii manifestigii wixii ku qornaa intay la-eg tahay iyo diyaaradda wadda meesha ay soo marayso kruuga la socda waqtiga ay xamar kusoo degayso iyo wuxoo dhan caqligaaga ma geli kartaa qof soomaaliya caqligiisa ma geli kartaa in la yiraahdo Masar la hadalo diyaaradda kaargooga oo militariga oo C-130 la yiraahdo ma rabno diyaarada kale aan noogu soo daabulan ama waxay ila ekaatay waa laga jawaab waayo su-aashaas maxaa keenay ilaa heerkaas in la diido markaan su-aashi weydiiyey waxaa laigu yiri hoose hoose laigu sheegay etoobiyaanka ma rabaan daawo jaamacad carabta ay bixisay masarna ay diyaarad soo saartay soomaaliya loo wado etoobiya maxaa ka galay marka etoobiya sababtaysan u rabin waxaa laga dilay ma ogtahay qabkii iyo geesinimada iyo soomaalinimada
nin siyaasi oo saaxiibanahay adaa wararka ku watay maxamed oo kaama kala gooyay aan ku yidhi hadda ka hor maxay ku dhacday qabkii soomaaliyeed in dad badan oo soomaaliya maanta uu ka maqan yahay oo aysan hadli karinin markay aad eegtay siyaasadda maa siyaasiyiinta maanta wuxuu igu yiri waa su hadalka u dhigay waana ka afeefanaya aniga hadalkayga ma ahan lagama yaabo inaan saas tiraahdo wuxuu yiri rag badan baa nagu jira buu yiri aad moodid wanan sumal ah wananka sumalka waa la tumaa marka waa wan laakiin xiniye iyo wadna meesha ma jiraan ayay leeyihiin maxaa loo diidayaa marka in etoobiya maxay u diidaysaa in dadka soomaaliyeed mucaawino lasoo gaarsiiyo oo ay egypt u qoonsanaysaa oo diyaaradda militariga egypt loo qarinaya ayaa ka dambeeyas maya ma aha in etoobiya ay mucaawino u diidan tahay soomaaliya inay soo gaarto waa inay etoobiya diidan tahay diyaarad noocee ah ayaa masar daawada idiin soo saari karta su-aashaan weydiiyo qof kasta oo moogtaha caqli lehna waa inuu su-aasha saa kale u weydiiyo maxaase ka galay ee etoobiya war etoobiya ma aha dhibka etoobiya ma aha dhibka waxa waaye ninkaas aa waraysato kuu sheegay wanankaa sumalka marka su-aashaadii runtii waxay ahayd in laigu eedeeyey in masar ay rabto inay ciidamo keento arrintaas wax qoraalan naguma soo gaarin wax marka koowaadna annaga toos noogu yimaada ma aha oo maaragtay aan la diil garanno ama aniga aan si toosa uga shaqeeyay ama u diiday ama u ogolaaday midna ma aha waa gartay haddaan taa kasoo gudubno waxaa kaloo jira inaad tiri dagaalka u dhexeeya abi axmed ra-iisul wasaaraha etoobiya iyo tigreyga waxaahalmed raalika aho go ahead intii aanan imaanin aniga wasaaradda waaya waa jirtay masar inay diyaar u ahayd sida wadamada kale ee ciidamo noogu tababaraan inay ciidamo noogu tababaraan sida wadamada kale aan uga helno hub wixii la ogol yahay soomaaliya cunuqabateynta hubka oo saaran wixii maaragtay la ogol yahay inay nasiiso labadaba waa laga diiday masar intaana aniga xalka qaban ko waxaa jirtay in masar wasiir ku-xigeen uu kasoo qayb galay shirkii somalia partnership forum la oranayay oo maaragtay dhacay december anigoo markaas xilka jooga muddo ka yar laba saddex wiik kadibna aan wada fariisannay shirkaasna waa record garaysan wasaaradda arrimaha dibaddu yaalaa oo aan iri maaragtay markaan ka wada hadalnay xiriirkan siduu yahay wuxuu ii sheegay in masar ay wuxuu yidhi afar waxyaabood baa noogu muhiimsan kow wuxuu yidhaahday macalimiinaan soo dirnay oon keennay oo annaga aan bixinayna qarashkooda oo meeshaan ka shaqaynay macalimiintii waa la kala ceriyay iskuulkiina waa la xiray labo annaga masar haddaan nahay waxaan leenahay safiir masar soomaaliya u qaabilsan nairobi buu fadhiyaa laakiin safiir baan leenahay soomaaliya u qaabilsan idinka safiir ma lihidin u qaabilsan soomaaliya ma idan soo magacaabin ma naga kiin qabataa waa garaqsadeen ha saddex waxay ahayd haddaan rabaa inaan dib u xasuusto arrintii iskuulka arrintii ha saddex waxay ahayd waxaan rabnaa dhul aan ka samaysano safaarad ka dhisano inaad na siisaan oo horey laba jeerna loo siiyo na laga qaaday afar waxaan jeclaan lahayn bank masr inaan maaragtay soomaaliya ka furan arrintii waa ka howlgalay safiir waa u magacaawnay masr
iskuulkii waa la tegey, macalimiintii iyo wixii ina iyadana hawsheedii waa galnay. Wasaaradda waxbarashadana waraaqay ka qortay, waana ku qanceen wixii laga qabtay. Dhulkii ilaa hadda lama siin. Dhulaan siinay dad ganacsata ahaa sheegtay, dhul kala loogu bedelay, haddana waa la isku qabsaday. Intii u dhexaysay intaas, wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaarahii, aniga waxaan tagnay Masr. Markaan tagnay waxaa la yidhi maadaama dhulkii aana siiseen ayaga weli ma oga, ma ogtahay inaan la dhammaystirin oo macnaha waraaqihiisii xataa aan siinay. Waxay yidhaahdeen dhulkii aana siiseen waxaan idinku bedelnay dhul caasimadda cusub aan ka samaynayno, waxaana idin siinaa gurigii oo dhammaystiran, furniture-ka kaliya idinka keensada. Macnaha abaalka ay noogu hayeen. Marka xiriirkaas runtii anigu waxaan isleeyahay kalsooni badan ayaan geliyey. Waa laga yaabaa in ayada liigu culaadiyey, laakiin ma umalaynayo marka ay noqoto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dadka kale oo aan wax ogeyn laga yaaba inay hadalladaas isla dhexmarayaan. Ma aha inaa aniga aan masaari ah ee xaaskaygi tahay. Masar inaan 3,000 sano la lahayn xiriir soo jireen ah waa caddahay. In dad badan oo Soomaaliyeed marka lagu daro madaxweyne hore ay Masar degan yihiin waa caddahay. Waxay kaloo noogu bedeleen in scholarship-ka ayna siin jireen ay labanlaab ka dhigaan, oo maanta 500 maaragtay scholarship diyaar noogu tahay. Marka eedaynta noocaas ah waxaan isleeyahay wanankaasay ka socotaa. Waa mahadsantahay. Wayahay, waxaan rabnaa inaan soo gebagabeyno hadii lahaada wasiir. Waxaan jeclaynaa kaloo ku weydiiyo, waxaa la yidhi waxyaalahaad qoonsatay ama lagugu qoonsaday ee hadallada laga hayo waxaa ka mid ah in aad dhexdhexaad ka ahayd dagaalka Tigreega lagula jiro iyo dowladda Ethiopia u dhexeeya, annagoo og dowladda Ethiopia ee Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo dowladda Soomaaliya inay haatan aad isugu fiican yihiin. Tigreegana aanu ognahay dagaalkii iyo dhiiggii daatay ee shacabka Soomaaliyeed ay daadiyeen, sida xeedaha xuquulinsaanku ay u dhigeen, iyo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay iyo meelaha kale markay dalka soo galeen. Dadkaas ayaa maaragtay tiri wadahadal ha lagu dhameeyo oo dhinacii dowladda maadan marinin, dhexdhexaad baad ka ahayd, seeftaas amay ku dafta? Walaanyahu, waa horta sababta aan ku yiri waxay ku fiican tahay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha inaad wareysato aniga, laakiin waxaan ogahay iyo meesha aan taaganahay kaliya aan ka jawaabi karaa. Soo dhow, maalinta wadaan helayna haddii la yidhaahday. Waxaan kuu sheegi karaa maaragtaa xeerka u yaalla midowga Afrika iyo wadamada dhammaantood, ama UN-ka ha ahaato ama kan midowga Afrika ha ahaato, waxaa ku cad charter-kooda ambalka bilowga in wadanna wadan kale uusan ku xadgudbin arrimihiisa gudaha. Annaga Soomaali haddaan nahay qodobkaas qodobaan aad u adeegsano oo isticmaalno waayo, maadaama hadda aan nahay dal runtii kasoo kabanaya dhibaato dheer oo muddo dheer socotay oo wadamo badan faragelin ay nagu hayeen. Soomaaliya sidaas daraaddeed uma banaana inay ka hadasho dowladnimo, markaan u hadlayno inay ka hadasho dal kale dhexdiisa arrimaha ka socda. Soomaaliya annaga positionkeena wuxuu yahay dowladda markaas joogta Ethiopia in ay tahay dowladda aan la macaamilno oo wada shaqaynta naga dhexayso, Ethiopian dal deris aan nahay oo sidaas la isku ixtiraama ay ku fiicantahay. Waxaan wareysiyo local ah iyo kuwo caalami ahba aan ku sheegay khatarta ay leedahay haddii Ethiopia ay burburto. Markii su'aala lagu weydiinayaa moqti waa la weydiiyey, waxaan ka jawaabay in haddii wadan geeska Afrika ka mid ah, Ethiopia ma oran, geeska Afrika ka mid ah ay ku timaado dhibaato dabiici ah ama mid bini-aadan uu ka dambeeyo, ee mar walbaba halis u ahaanayso ama saameyn ku yeelanayso
wadamada kale oo geeska Afrika. Haddii la rabo in la siyaasadeeyo arrintaas dood furan waa laga hadli. Laakiin ma jirin wax si gooni ah aan labada dowladda iyo maaragtay dagaalka ka dhacay Tigray aan marna uga hadlay oo sidaas usoo hadal qaaday. Waa iska fogeyn jiray mar walba markay noqoto in arrinta laiga wareysto. Laba su-aalood oo xasaasi ayuu ka haray. Mid waa arrinta imaaraad kusaabsan iyo lacagtoodi waxaad kala socotid iyo saad u aragtid. Midda kale aan jeclan ku weydiiyo waxay tahay markaad siyaasiyiinta mucaaradka aad jilibka isku dhigtaan ood sheekaysataan, inta badan waxay ii sheegaan in dowladda Khadar ay tahay dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysata. Marka arrimaha dibadda loo eego, aysan imaaraadka ahayn, aysan Kenya ahayn, waase ayagu hadalka u dhigeen iyo Ethiopia. Dowladda Khadar maxaad kala socotaa iyo xiriirka Soomaaliya u dhexeeya? Mana soo farageliyaan mise nama farageliyaan? Dowladda Qatar iyo Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, waxaa ka dhexeeya xiriir runtii aad u adag. Xiriirkaas oo runtii sii adkaaday markii ay dhacday khilaafkii dhexmaray Qatar iyo wadamada kale ee Khaliijka iyo Masar. Marka waa xiriir runtii maaragtay aad u adag oo labada dowladood ka dhexeeya. Inta aan ku ogahay waa intaas. Waa jirtay inaan safar aan ku soo maray anigoo Washington ka soo noqday, ra-iisul wasaaraha aan halkaas kulan ku yaalanay. Kulankaasna uu runtii noqday kulan ballaaran oo laba geesood ah, waxyaalo badan oo horumar iyo laga wada hadlay. Marka xiriirka waa jiraa, waa run. Faragelin guracan ma ku hayaan Soomaaliya siyaasadeeda guda? Waxaan oran karaa Qatar waxay yeelan kartaa aragti ayay ka yeelan kartaa arrimaha Soomaaliya iyo siday u socdaan. Arrintaas, aragtidaas ay ka leeyihiin waa mid aan ogolaan karno, waa mid aan gaashaanka u daruuri karno, diidi karno. Marka taasna runtii waxay ku xiran tahay madaxweynaha iyo maaragtay asxaabtiisa sida ay u wadaan faylka Qatar qaabka maaragtay sida dalalka kale. Aniga wasaaradeyda aad uma soo dhexmari jirin, marka taas waxba been kama sheegi karno. Oo maaragtay waa arrin si gaar ah loo handle garayn jiray. Waxaa dhacday dhowaan in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Roble uu la kulmay airborka ku gudoomay hanti ama agab loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee saboolka ee dowladda Imaaraadku ay waday oo deeq ahay. Deeqdeed uu ka gudoomay kadib waxa uu sheegay inuu raalligelin ka bixinayo lacagtii laga qabtay, xiriirkiina uu soo celinayo, isla mar ahaantaasna uu lacagtii celinayo. Waa maxay aragtidaada arrintaa ku wajahan marka laga soo tago galleydooda? Arrinkan horta waa si waxaan ku ogaaday ah waxaan lasoo dhigay baraha bulshada iyo guud ahaan, laakiin igu filan in aan ka dhiibto fikirkayga ku aadan arrintaas. Waxaan u arkaa inaysan ahayn nidaam dowladnimo wax loo maray. Waa marka koowaad ee dalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo leh xiriir dheer, in haddii Imaaraadka Carabta ay dad Soomaaliyeed oo abaar ku dhacday biyo la-aan hayso ay tahay in ay rabaan inay caawiyaan,
ودولد الصوماليات أفيدان معاونة سدد كاسلو غارسيو ما إني ليراهدو وحيد إنك بدلنا هنا إيه إن سيسان إيه رالي جلين إيه أرنتاس إيه وحانو أركا إن ريز وزارها أيسن إيه كوا بونين إنو ماركتي إيه سيدا سويراهدو إيه لابو وزارة دي أرمها دي بد ماشي وعكا مغنيت أي تهي إني حريركا لبدا دل أيضو أي تهي إني ودو قفكا ورئيز وزارة هينا أصو استعيقي ميل وسفيرك سفيركا وحي هيد سفيرنا نو جوغا أغا سميال با جوغا هدي لغسو قد بحتا وزير با جوغا waxaa jooga gudoomiyaha gobolka waxaa jooga sidaan ku arkay Khadiija Maxamed Diir ee wasiirka maaragtay arintaas ku aadanay hawsheeda ay tahay arin uu mas'uulki labaad oo wadanka u soo istaago arintaas magaca umad Soomaaliyeed dhan buu ku hadlay aniga kula hadlay maadaama aanan la soconin tafasiish arinta ku saabsan lacagtaas aanu hubin ra'iis wasaaraha sidoo kale inuu tahay wax hortiis dhacay in uu sidaas meel banaana uga yiraahdo uma arkaynin qaab dowladnimo inay tahay agartay ra'yigaaga kuu qadarinaya laakiin ra'iis wasaaruhuna lama joogo saxaafaddu lama rabo qofka maxaan bay difaacdaa waxaa jira school of thought oranaya ra'iisul wasaaruhu wuxuu isku dayay in uu soo celiyo xiriirkii labada dowladood ka dhexeeyay oo waayahan dambe uu mugdi soo galay sidaas ayuuna u qaatay go'aankaas laakiin ma aheyn mucaawino shaki kaga bedelasho mucaawinada gooni bay u keeneen laakiin arrintu ra'iisul wasaaraha uu rabay muhiimadda u lahayd waxay ahayd in dowladdiisa iyo dowladda imaaraadka xiriirkoodii ay soo celiyaan arrinta ma ku muuqato أنت أسيما موقت حاربا هنا كل سعودية أنت يا ماشي جوجي دولة الإمارات كعربتي إيو أني أنت عن جوجي وزارة دينا وأنا الأحمر حرير واي حرير نوالنا إمارات كعربت يونا أهان مد آد أفر فرعون والسعودية يوسف أهان لكن واجرا حرير وزيرك أرمها الدبدة دول الإمارات كعربت يعني وراقان إصلاف سنة دول الإمارات كعربت وحين صور ستي إنا كنت أقرن عدكين سي أي كالك سو صعدة وقمد نقضان حبناها جوك تدأه حبناها وريك تدأه قولها أمانك تاسو هيل لهاين يعني قوة وضتش la sameeyay madaxweynaha arintaas waan ka aqbalnay waan ku taageernay codkeena waasiina bishii September imaaraadku waxay noogu bedeleen oo noo codayeen oo la xiriireen diplomaasiyiinteena joogta New York inay ayagana noo codayaan maadaama ay Soomaaliya u tartamaysay inay ka mid noqoto Human Rights Council marka dowladaha waxaa jira qaab ay u wada xiriiraan u wada shaqeeyaan diblomaasiyada xiriir ku adkeeyaan diblomaasiyana ka shaqeysa meesha wasaaradda dibadda ma joogin laakiin intaas aan ka oranayo in kala kuma daraayo xiriirku waa jira si adkeentiisana ma ahayn mid ku xiran arintan hadda dhacay waqtay aad iyo aad ayaan jeclaa inaan kuugu mahadceliyo wasiirki hore ee arrimaha dawladda maxamed cabdi rasaq oo wareysigan dheerna siinayay British Somali TV xog fara badan lagu soo bandhigay waxyaalaha uu wasiirku ka hadlay daawadayaasheena waxaan jecelnahay ra'yigooda iyo fikirkooda inay hoos nagu wadaagaan wasiirka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa waqtigiisa qaaliga inuu siiyay isla markaana uu naga ogolaaday su'aalaha xasaasiga ah weydiino siyaasiinta kale oo halkaan magacyadooda laga sheegay oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ka mid yihiinna maalintaanu fursad u helnay ayaanu weydiinaynaa dhowr su'aalood oo kooban oo bulshada Soomaaliyeed masaxooda ka guuxaya wariye cabdifataax cali shiruuc ayaa idin soo saaray barnaamijkan anoo cabdixafiid ayaa la socodsiinayay idinkaa daawanayay wasiirka martigu ahaa
شرفي كلامي لو تاوي إذن كما أدعي لنا قولي وكما نوا معتنتين. السلام عليكم.